iyadoo hay'adaha amniga dalkani ay isku diyaarinayaan sidii ay u guuleysan lahaayeen dagaalada ka dhanka ah argagixisada gaar ahaan kooxda al-shabaab ayaa waxa soo isbaxday in bahda waxbarashada ee gobolka waqooyi bari ay soo food saartay qatar ah in la curyaamiyo si kastaba ha ahaatee yaraanta macallimiinta ayaa soo food saartay dugsiga hoose konton ee ku yaala deegaanka bariga wajeer deegaanka konton ee 8 kilometer xuduudka la leh Soomaaliya ayaa waxa ka taagan caqabado kala duwan way ka mid yihiin macallimiin la'aan ka dhalatay saameynta weerarada argagixiso arinta macallimiin la'aanta dugsiyada hoose dhexe ee dawladda gaar ahaan deegaanada oomanaha ah ee dalka ayaa ah arin ugu baah taasoo saameyn weyn ku yeelatay daraasadihii laga sameeyay deegaanadaas caqabadaha haysa iskuulahan way xirin yihiin ama kaaga ku fadhi berigii doorashada hadda la galahay maalintii wareega aadan daawid aad ku socodnay soo galay alla ku saddex musharaxayad soohintan saadaashii in biigii soohintan luxula saddex isku tihiin arkay iyo aadan daawid iyo ilinka aabashiiq ninkiis ee beheshiin arima faray ahayd siday ila tahayna aadan ma soo galay aniga ee aadan oo dhigaysa waati ahayd in dhowba arradayn ee dhii laga ma goynin aqoonsi waa la way iskuulaha xiran odayaalan dirno education ku sheegna arintay in la tuur ilmihiina eregay adduunku u jiraan akhrislaan darteed waa tii ahayd arrinta iskuullihii sideedii ama kaagaaba ka taagan mudane aadan daawid waxaan ka codsanaynaa imbiga wajee isti ducaali iyo dad badan oo naqaana maanu meesha waatan ku soo dhaweynayo oo diyaaradaha meeshan ay degeen waa horumarka koobaad libaxnimada iyada ahayd waad qabtaa سيدات جلاس إيه سكن ريغود كنت وحبك هو مدم ولا لو قال تفضل هذا نو أرتان سكول لوقا قبا أفر جلاس مدا فان لما ما شان سكول أن تاغن هاي سكول كان لغا ما أخرست أفر جلاس واح كبالن إلا واح كدس سيدات جلاس إلا بودن بودن كادن ولقد عنك مساحنين كلاسي هذا نوفر كبدن لقى ما أخدي دولة شرفت له كينيا إيه دات كم ملح هذا نوع عن كعط سنة يا أنا يروح نوال قبطان ولا يسكن حق آخر سكون عايز تروح نقل قبطان أي أرنتاس إذا آد آد أصو فيريان أنا قد دولة دي أنتاس عن كعط سنة يا ملك ما ده حكونته ما ده حدا هدي يدل لهن ما ده من غنيس هدي يدل لهن ما ده من غنيس marka waxa way dad hadda aan dooranay oo inay noo adeegaan arrimna eeda saaran markii wax helaan ayagoo diyaarad ku socday noo imaadeen markii wax doonayeen waa lugaynay boolada wada aadayeen kulligood dhamaan baabuur ay ku imaanayeen jid kasta ay ku soo galayeen maxaa dhibaato qabsaday waxa dhibaato qabsaday male markii wax helayna dhulka ma mari karno ayagoo halkii ugu horeeyay wax noo imaaday diyaarad kii kale ma imaanin ba dhamaantood waa saas marka waxa way dawladda ama national ahaw ama county ahaw dhalinyarahan u soo jeedeen waxa way iskuulka inaa dabaateysan yahay oo tacliinta naga xun tahay wax badan oo u sheegni xafiiska education waa ka qorni waxa kaba qabtaan waxaan rabnaa inay waxna la qabtaan iskuulkan primary konton akhris xuma ka jirto afar galaas ah ka jir sideed galaas waa dhisan tahay laba boodin waa dhisan yihiin waqtiga hore dawladdu waxay ahaysaan fila 8 galaas oo 844 wax la yiraahay ilmaha ku soo dhameyn jireen barnaamijkaasi ay waa la bedelay CBC wax la yiraahay loo bedelay 6 galaas ay ina primary lagu soo dhameeyay la rabaa 6 galaas waxa ka dambeeyay secondary 6 galaas la aada systemka asaga ah anaga waa naga maqan yahay lama jaan qaadin kabisa konton hadana waxaasna uu jaan qaadin lana waa macallin laan yalkanaga oo ku rafaadsan meeshan akhrislaan waqtiga aan kala aragnina ayna dhahayeen lacagta transportka oon beheri karin dhibaatadeeda waxay nagu haysataba gaari saarka iskuul geynta carqaladooyin fara badan baa inta nagu haysata taasoo nagu kallifay macallim la'aan dhibku meeshaan naga haysta waxay tahay ilmahayna waa arag jad waxay la jiraan maamooyin annaka kolota ilmu waa kuwaas aragtay waxay radayha leena taa wax leel waa raxad jinni ayaa bartaad seefer deeyo balaayad qabana dhaafi ilmihii moraalka ay ka dhiminayeen
ويل أنا نقدر دلي أو سكول كان كجرو أو شن جلاس هاي ما نمي هر أو نينك هذا لو لشيء غاي أذكرنا أما شان أنت لقوا ذا اللي جيشلتي آخر سكي سير وأنا كسنا إلمي لمبون أسك قاد لمبون شلتي أسك قاد إلمي نينك والدي نفتح لو بقول وسوفي سين ما هست هاي لما جرت أبى لما جرت إلمي واقع بقى وسوفي وحلقة وحلقة ده ماذا وجر بري وجر لحد نبكاس ما يرى نكاس اللي مش عاوزك سكت اسقول كيسن واكنا انت انا دي سدد جلاس اول سن لما بودينا اول سن كايا وحي كقون لا دوكا قبطي سنك دي سك دير بيسا نور دناي انت جلاس هو كبيلاي دا كو دقت واخ بكو مقبل waxay sidoo kale shaaciyeen in xaaladda amaanka ee deegaanka Konton ay degan tahay tan iyo sanadkii 2020 ka nabadgelyada meeshan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay waxaan filaa meeshan waa xuduud Konton waxay ku taalaa xuduud 8 km noo jira xuduudku Kenya maanta meesha uu amaanka badan Konton waa ninkii dhaha maanta Kenya baalka Konton amaan ma laha warkaad waxaan u leeyahay waayna qabtay Konton amaankeeda xunaan qabtay waa nin Kenya amaan ma laha dhahay maxaa sabab xoogga dalka ciidamada militaryga waa Kenya ciidamada militaryga Kenya meeshan ay degan yihiin kun iyo dhowr ciidamaha militaryga meeshan degan alxamdulillaah marka meesha ciidankaas degan yahay haddii la dhahdo amaan nabadgelyo kama jirto كين يابا نبتجيلك ما جرت قف الحيوان باي وقف كيس الناس ده ماشان أمن الدرع اللي هو شيء ماشان أنا كواحد أمن الدرع كم أوجن دولة دواي ما تصنعي رج مع وزلي اللي رايك قرتي رج هم قال لي رايك قرتي كدي أفا ينوك أنتي وحدة وليس أو أنت إيه أي قبوا ويان كم أوجن أمن جاد وسوني هاي نبميس ربعك كسر هذا هبينكي واحد يبعته كم أوجن haddii nagu la keen lahayd meeshan waa amni xumo ama been nagala sheegay ajirta qolayskaas kalan in nagala qaadan rabno maxay leey amni meel aan leeyin imaada kara security meeshan dad aan been ka sheego oo ku qufa wax been oo jirin kanyada waa uu la siminay xagga amniga aan hadii la dhah jeesh ha degan in bi araajo ku kulan macuusnay la si raaw booda ajo mujooda amni la sii lugu dad si baas u weerta oo siyaasad ka shaqeyna oo musaaib wada Konton amaan ma hada been waa wax maqan male amaana ka jira nabada ka jirta waa siyaasad waxas waalidiinta ayaa ka codsanaya dawladda in la siiyo macallimiin badan lana dhiso fasallo badan si aysan caruurtu u aadin dugsiyada goobaha kale si ay waxbarasho u raadsadaan waxaan rabnaa dawladda inay dhaga noo yeelato ilmahan gariyalka ka dhaca oo duurasho lagu dilaa ay nooga dhistay secondary arada macallimiin noo keenta maamudina aan calooshaan la xabane cunugii isbarga aad meel loo hatay ku imaada mise dhexdaas ku dhiminaas ku fikir ay cunug martay ah wax ma barta ma cuntadii aad ka fikira ma akhriskaas ka fikira dhibaan naga haysta meeshaas dowladan ku codsanayna inay macallimiin noo keenta lagu hooyooyin rafaadsanba ragga kaba sii dhib badanba hooyo markay indhaan beerkana dilaacay xambaarsan waxaan u baahanahay macallimiin wixii wax noo awoodi kara dawladda madaxda annaga B area na MCA madaxweynaha countyda governor maxaa Cabdullaahi Axmed dhammaan madaxda waxaan ka codsanaynaa ama inta wax ka saysaba caalamka maanta waxaan ogeysiinaynaa inaan akhrislaan aan lagu haysto Konton aan boodina lagu tuuro ama qaraaba loo geeyo المرة وقت كان هذا ركتي أو بعد إن أبيس أوسك عن تقوى هسه أنت مرة الله هم مو يا ما بس المية يا من أجب بعديو بحد عسى إزقول كحاجة المية من أجب بعديو بحاجة إسكيس أو نقض الحالة إسكير رعصة أي بحد نجت هاي أنت ده الدولة اللي أنا وانا الصومالي أو الدولة تكبر برسنت أنا جالس كم من دقن إلا من الحوينا كينيا وقدم بيا روت وحن وسنة إن مانت أنا كنت هذانا أنا عن أغرس هاي سنين أم كينيا كبحسن إن كينيا ده نقوله صدر معلمين ناس العصرين وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته برسا احمد جير كاونتي وجير احمد عبد الله وحن كعود سنينا مدن آدن داويد امبيغا وجير استي اي مدحدة اي قصيسة عرمان اي ديكاشن كإشا كنتن والاي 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 كنتن كوش هيغا اقابت وينو مريدا نوفر ديدا مشرس
ماشاس وحان عدسنينا المهن ارقن او قرف نقجرة او نقجرة وجر كتلو وابا با وارواباني الهيان كعبسان واباني وحنول الماء عرين تهزدك اقو سيس هانا قلا صوفر فول حقوق دانا هانا لسي حقوق دانا هانا لسي تتك اخر سنة وشيغينا ناشنال كان وشيغينا واحد كيان وشيغينا أولئك كان هاي وآخر إسك حقت على الإنترنت هاي استه أنا قلق هذا إن كست أو إنت بدن لقالها CDF دجان كان لو قندي يي قيبت وحبر شدة حد أنا وحا وح لقى حماده وح إن قار كم يده فصل هذا دوكسي هذا كنتون أيهم كواليتا سؤال شدد بدن كسي جري دونتا أيها بس حنت هاي إن أرضي ذا دوكسي هذا كنتون لو بروسي لمده كوا دوكسي هذا كله يدو لتحقلين أيوة عقب هذا سو وجهها